وحد لاعظون لاعظون دي بدا كهيب ودل كيسا ايو دين تيسا جعل للهقاتي هيداني باشرحن الطرطو عضي دني waxaan la qeylinayaa haddii inaan ku bedelo maaha inaan iraahdo adna madaxweynaha heli maasi madaxweynaha anuu waxaan ku haystay xubin baarlamaan xubintayda baarlamaanku dhacay haddii aan idin sheegaya igama qancin xubintu waa ku hadlaya bariyahan dambe buldaanta waxa ku soo batay mucaaradad baa ku soo badatay tiro badan oo dabada ka hadlaysa dad badan oo dabada ka hadlaya dad badan oo gudaha ka hadlaya oo mucaaradad kala duwan oo noocyo badan u hadlaysa ayaa ku soo badatay buldaanta kuwaas oo gaarsiiyay arrintii madaxweynaha hadda Puntland una sharaxan dowladda federaalku has casilo oo arrimo badan baa soo noqnoqday marka arrimahaas baan rabaa bal inaan wax ka iftiimiyo mucaaradada tan waxay bilaabatay xilligii baarlamaanka dowladda federaalka la dooranayay mudacaarad badan oo ka horreysay ma jirin arrintaas marka dad badan baa arrintaas ku soo luqdarsaday anuu dadkii bilaabay baan ahay oo ku cilqabay xildhibaanada oo xildhibaan baan u sharaxnaa kabacdina waxa weeye arrintaas ninkii ugu qeylada badnaa baan ahaa arrintaas waxa weeye meelo fog baan caradii nala gaadhay arrintaas marka waxay arrintii noqotay in ma garanaysaa laba qeybood bay arrintii noqotay dad doonaya xildhibaano oo arrinta xildhibaanada ka xanaaqsan mucaarad bay noqdeen oo anigu aan ka mid ahaa oo colaad weyn kuma jirin dadkaas ujeedadoodu waxay ahayd inay xildhibaanadii ka xun yihiin in madaxweynaha ay wax ka tirsadeen inay madaxweynuhu waa la dulmiye dhahaan dadna waxay ahaayeen dad siyaasad hore iyo colaad hore u qabay madaxweynaha Puntland ama dowladda hadda dhisan doonaya inay burburiyaan wixii oo dhan baa isku soo duba dhacay dabadii daaqil baa arrintii marka isku duba dhacday marka arrimahaas waxaan u kala saarayaa ciddii hadda xildhibaan doonaysay oo arrintaa ka qeylisay waxaana lala hadaliyey waxaana la qancay aniga haatan ciddii la hadashay iyo ciddii qancisay midna ma jiraan laakiin xildhibaankii anigu hadda u sharaxna tagba nin baaba loo dhaariyey dowladda federaalku ku jiraa haddeer anigu wixii aan halta dhihi lahaana dhahay caradiina iga baaday marka anigu ujeedadeedu maaha inaan Puntland burburiyo inaan mucaaradad hore igu jidhayna maahayn isla markaasna madaxweynaha is casilo kelmadda ah aniga dee mar niyadeyda taas anigu ma gashan sababtay tahay qodob aan ku raacay ma jirin markaan carasna haddaan helayo qodob arrintaas ma garanaysaa sheegaya waan oran lahaa madaxweynaha is casilo laakiin dastuurkaba kuma jirinba taa haddaan ka gudbo waxaan leeyahay dadka hadlaya mucaaradka oo gobollada ka hadlaya iyo kuwa dabadda ka hadlaya war mucaaradadii aada wadaaniin waa inay meel qabsataa madaxweynuhu hase casilo markaad leedihiin aniga madaxweynaha miihi ini difaacaya waa ninka kursigayga aniga aan ku tirsanayo inuu iga dhacay laakiin waxaan arkaa anugu nidaamka in la ilaaliyo Puntland raggii Puntland dhisay baan ka mid ahaa asaasayaashii baan ka mid ahaa nidaam iyo system bay ku socotaa madaxweyne kasta shan sanaad loo doortaa hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba shantaa sanaad lagu wadaa markii laga samro xitaa kii laga samro waxaa la yaaba xilligaaga dhammaysa la dhahaa marka dadka hadda doonaya inay magaranaysa hays casil madaxweynu leeyihiin laba arrimood bay ku qaldan yihiin waa maray dastuurka Puntland kuma jiro meel isku casila hadduu ninku madaxweyne isu sharaxo kale ama federaalka isu sharaxo horey bay Puntland uga dhacdayo aabihii Puntland baa isharaxay Cabdullaahi Yuusuf waynu ogeyn uu isu keen sharaxay saasoo kale markii Mbagathi tagay lugaha loo haystay oo dagaal shaashadka loogu waday dastuur qorayna ma jirin maantana kiyo kale weeye marka qodob kale wuxuu yahay oo arrintaas ay kaga ku qaldan yihiin haddaan doonayn inay kaga tanaasulaanin
والبلد حير بيلاده رقم بيلاده مدحوينك استشنب على الدور تا شتى عصنا وردم بيستا لوجمان الدره لوجمان الدمه تاس نكوك عاو إن المدحوينها نس عسلين تاس أجادة مركا هذا الك إنه هجاتية تصور كبلد أن مغوري يان لقبحن تاسونا تاوي هلا إلى عليه ضدك معارض كا كوا مدحوينا في عنا شنتي سودا ميسني مدحوينا حنا شنتي سودا ميسني عد كفر فرين السنين مجرو تاسنا سدا هلا أركو سعس شرح هذا وهذا الشرح هاي ومدحوينا الصومالي سو شرح هاي يحلبانا ذا اللوع الغو هاتن حلبانا ذا هدي هذا اللوع الغو اختوا دوا لما ذا وحنا يجي أنا وحنا كدورنا يا مدحوينا الصومالي هذو هذا عنا جنا الدعي وأن كل عيل قبلي ويا ذا مدحوينا الصومالي أن كدورنا يا وهات الأشر الحين هي وهات الرجع وعد عد كتره ومحال جرب عبالة داية مركوايه يعني مليون مدحوينا الصومالي النغر بين هاد أرنتين وشدة وحنا وعن كشيء جاي نكشيء جاي ماشي أنا أريد تجارتي نك وحنا وعرسنا أنا حمين بحر وأنا النغدان ربي وشدة كلام بلاهين شعبي ضد يمنا ودود من أورن أمان الدورين لكن وشدة ذي وحياه هاي إن أنا حمين بحر ما النغدان دين كم باقي هدي حمين تيدا وياي أدوقنا مدحوينا هالنغر ده ما أنتيره مسؤول بس تاس عدو نبي نغار ستاس مركا وحن لا يهي نكاس وشرحان يهي مدحوينا الصومالي وشرحان يهي دتك وعد عدبو كشرة هل الدايو دقال شاشية كلو وضن هل الدايو سياسيين تواوين أو حوي هذا كسر كيدا نوحن لا يهي فرع كقاعدة مدحوينا الصومالي هدو النغاني هالنغض هدو صن نغان صوما ومن هي تستور كأو قال وقتنا ولا ما يساني عد كل هذا كلام أنا بشوف تاسنا حلقو قنع مقدمين توحن ليه هاي مدحوينا كحجينك بلدان أو ضيق أحمد قراشة هذا وام مدحوينا كحجينك بلدان أهنا سهيها حلك مدحوينا هو ديس تاوي ولا أقولي هاي أضيوي وحن ليه أضيق رضي ويا الله قلد إذا عدا وحن كم غلاي لما المعارض الله هي أضو السيرة مرعو أضو ما يشكك سجى مدحوينا أدق يا الله كفضلين بالله adiga hadii lagu fududeeyo oo hadal bisha ninkaasu maqan yahay alwaa ku dhigtid oo hadhowto waxa weeye arintaas isagu madaxweyni hadal saaxiibka ka tagay shalay hadal adigu aad bilowdi hawla bilbilowdi xubaan maqmaqlaaye oo xaga aad la tagtid hadhowto arintaas waxa weeye laba arimo adiga midna kugu waficna waa kugu soo baxaysa haduu ninkaas soo noqdo oo madaxweyne waayo adiga isaga wanaagid ma dhaxyaalo isagoo rag idan haysa baa lagu xaqabtay waxa weeye arintina wanaag meesha ma yaalo haddii dagaal baa ka bilaabanay dhaxdeen oo aad aan lugaha ku dhigo rag rag baa lugaha u qabtay anaga reeb buldaanana markii aad adigu saga lugaha ku dhigtid oo saaxiibkaaya oo bisha aad suu kari weydid isagoo madaxweynihiiba kugu soo ifaayay inaad madaxweyni buldaan noqotid anaga reeb buldaanana haddii waxa dhici kadha markaas saga lugaha ku dhigtay anagu lugahayga gacmaha baan Torto, torto, adeyedani.